warnaaga is adeeyay oo daalimaadka oo faasiqaadka oo balaayada ku dhacday oo diinta ku tuntay oo lacnada ku dhacday ilaahay ugu cabsada war ilaahay uga cabsada hadday iskaabulo tahay way lacnadan tahay hooyo laqaba hadday tahayna way lacnadan tahay hadday miyi joogto way lacnadan tahay hadday gobol joogto way lacnadan tahay waxaa beryahan dambe aaladda social mediaha gaar ahaan facebook iyo youtubeka lagu wareejinayay muuqaal uu soo duubay mid ka mid a culimmada soomaaliyeed sheekhan oo lagu magacaabo sheekh cabdiraxmaan axmed rooble oo ay walaalo ahayeen sheekh boqolsoon allaah u naxariistay ayaa waxa uu jeedinayaa muxaadaro aad u dheer oo uu kaga hadlayo waxyaabo aad u kala duwan oo ku saabsan dhaqanka laga tegay laakiin soomaalida oo u muuqata inay raadinayeen waxyaabaha qaladaadka ah ayaa waxa ay reaction ka bixiyeen hadalka sheekha waxaan halkan idinku tusi doonaa qaar ka mid a soomaalida youtube-ka oo reaction ka bixinaya wadaadka waxaan ku bilaabaynaa reactionka uu ka bixiyey darisle cabdi hadday dalka joogto way lacnadan tahay qofba eeganayo inta meesha gashana waa dhilooyin waa dhilooyin haloo sheego waa dhilooyin malaha anu inta waxbaan ku odhan lahaa waxaan ku odhan lahaana waxa weeyaan idigu isticmaalay uu qaldin yaan u malaynayaa laakiinse sida wuxuu sheegay waa run manaa erigu isticmaalay dhacdaasa qalad ahayd inuu yidhaahday ahayn waa dad dhaqan xun ama dad xunxun ama dad ka tegay diintii ama dad fogaaday inuusaa yidhaahday ahayd laakiinse inuu dhaal isticmaalo mayna ahayn erigaabaa yaga qaldan laakiin sida kale sheekhu uu saxsan yahay kana sheekha markaan wejigiisa ila eego waxaanaa bakeera muuqda maganaasa waa dhilooyin waa dhilooyin waa dhilooyin waa dhilooyin ha ogaadaan dhilooyin baan ahay speech nin jeedinayo donald trump baan daawanaa 24/7 ma dhiloodhid baanu nahay maxaa ka dhacay ninka maxaa ka qaldan waa dhiloodhidna ma nihiin adad wax noo sheegaysana wixii ilaahay sheegeed nagu dhaanta noo sheeg haddii kalena dee naga daacayda niyo sama maxaa ka qaldan wuxuu yiride waa dhiloodhid waa furiin janno lagu gelayo haddii ad iminka gabadh furto waa in lagu duceeya bismillah lagu dhaha jannad furto si allah ku beeyo naaga maaha naagaa iscadeeya soo dhawaada sida wejiga loo layaaba ka helay naaga maaha naaga iscadeeyeyaa kalarka marsaday naagaha iscadeeyey naagaha timaha timo kale ku daray naamaha isturturqaya naagaha ilkaha feerfeeraya naagaha balaayada samaynaya naagaha madowga marsanaya naagaha hoogay halaagu ku dhacay oo noo bicinay naagayiin ma naaga ma dhadhiga ina ka dhumay naagaha intaasoo dhan sameeya timaku daraan weliba wuxuuqanaxda samaystaan maya ma naagaha idin ka dhuma masii raacaya weliba naaga naagow baa idin ku dhacay nacda besaa raadinaysaan bu taagaya sheekh caadi buu guuriya ragga wuxuu leeyay nac besaa idin ka luntay naag isduraysa naag iscadaynaysa baad naag moodaysa soomaaliduna waxay taagay doqon yahay habeen baa madow ma dhadigoobaa ina ka dhuma dhadigoob arradoo buuxa ahay ceeboonihaa dhadigoo uma fahmaysaa